degmada dila ee ka tirsan gobolka awdal ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta ololaha ee xisbul xaakim ka talada dalka haya ee kulmiya halkaas oo ay muujada dad ay isku soo baxeen goobta loo asteeyay in lagu xuso maalinta loo ololeynayo xisbul xaakim ka talada dalka haya ee kulmiye waxana goobtaasi ka soo qayb galay isla markaasina bulshada halkaas ku la hadlay mas'uuliyiinta degmada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyagoona uga mahad celiyay isku soo baxan ay ugu ololeynayaan xisbiga kulmiye waxaan si mugle oo miisaale u soo dhaweynaynaa uma codaynanaa ugu ololeynanaa xisbi muxaafiga kulmiye waxaan leenahay murgadii iyo madal cabdiraxmaan sarihi ha noolaadaan insha allah waxaan rajaynaynaa inay guulaysteen af baan ku ololeynanaa cad baan ku ololeynanaa xoogiyo maal baan ku ololeynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha loo diyaaro bisha shan iyo labaatankeyga inaan hawateyna muusuno waxa weeyaan maanta cida waxaan nahay furihii laga gelayay gobolka awdal gobolka awdal furihii laga gelayay baan tahay albaabkii laga gelayay ciddii u xigtay raabteenna innagaa la inooga turjumaanin maayo innagaa ka turjumaanayna waxaan u gelaynaa shirkaan u gelaynaa haddii saan ka hadhno weligeed soo kaci mayno waxa weeye codka ay ku soo baxaan meelaha ay kale ay ka soo kala baxeen ayaa lagu xisaabtami doonaa codkiinnu waxbuu idiin goynaya yani bilaash maaha bilaashna sacabka ku tumi maysaan laakiin codkiinnu waxbuu idiin goynayaa wuxuu idiin goynaya inaad buuxsataan baa muhiima inaad weynaysataan baa muhiima in aad waa yaanu idinka yaraani axmed muuse shaqaasan axmed buuri tv ga caalamiga ariel borma